Chalandavai. Qaso ya labada dhinac laga soo wacooya soo dhawaada asxaabta share gareeya dhamaantiin hal mar lay soo wada wacay bismillah. Life aku jira life. Yeah. Life aku jira. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
qaranka السلام عليكم دمانت وادي السلام يا ان عاوا حلقه هذا يا اقوده هسه تقل مدق قفل بالراي جيسا حرب ويا هي سو جلي برس مالها كان يجي اسو انا كنت خونا عمر جامس مركو هذه لا يا دمانتي نا يا اي جلي برس كامس دمانتي شركري برنامجك ان عاوا حلقه هذا يا اقوده قل مدق هسه غوبيده قرقر صور كيسا أنا عدة ماركتي ربشة كوده أنا جرمودو دسانتو وشاكا ووين دكتور دستان هرمر جارا لمرة و سو أخبارها هستو قفل بالرأي جيس أصحاب تيدن وقال خيب قات قف كستو يسوي كرا قفل بالرأي جيس أخبارها جل مدوك هرتاجن ناوي نقدم بعض شيء قولي أنت وابه هذا لكن أحب أنك بحنا وقلنا هاي قل السلام عليكم يعني قلت ايد واي نورنا يا بابا اي مرق كل جي رايقينا سوق قبصدا وحان كو بلاوايا جنرال كمال جمال على غوبي لابا يا إن شاء الله هل جمال وين يا هوية كل يساقر فيفا قرقر كل يساقر فيفا قرقر السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته وفي عنا عاو حلقه الله يا اقوده هيسته قل مدوك اني دسانتو هبر قدر هشيسو اسرع له قل مدوك ان بقلكيبا 80 ان وها واي ان هبر قدر قل مدوك ان اقوده هيسته الربا ان رايغا كجيسته كوسو ليس بقلتا ها كوسو اوكي وافعت يا عقبات قلبي قيسته نكي داود وقري وفرماج ورت ونكي داود وقري يدو جوقته او جوقته نبطه رجالي نكي داود وقري هورتا قلبي مدو عقبات هيسته واسغا قلبي عقبات هيسته وفرماجو عدينا وحوا دغن كبيشي سي عبود وقل جوغان يا بلنبل او مغالا عيره weliba ay ku dagaalamayaan dadkaas waxay sheegayaan aabud waxna inay tahay customka isbaarada dadka hawooyo iyo habargeedir wax Itoobiya ugu gudbinayaan in customka xuduudan deganahay anaga reer aabud waa iyo anaga reer balanbalaha xuduudu uga dhufay labadooda xuduudii 20 km u jirnaa ilay ayadoo weliba dhulkaas oo balanbal oo magaalada ayay iyo san degeen marxanay tahay marka deegaanna waa xuduudan deganahay oo kastanka noqonay kastanka noqayna ay isku haysta sax dhaqanna waa qorqor aan la caleema saarin dadka Soomaalida deegaankaas 20 km Itoobiya u jiray kuwa ugu qeyd badan marka calaamada xanuunka waxay ka muuqataa dhaqanki farmaajo iyo cidiis iyo israaci marka maragba uma baahna midas way israacsan tahay aqabad kale galbad uma haysto galbad uu nabara ku yeela waana farmaajo iyo cidiisa waana marka ayaga intay la joogaana in nabar uu ku dhaco loo isticmaalo way sahlan tahay laakiin xanuunka jira wuxuu yahay adii fadda magaalada balanbal oo reeyaan la kala bar ay deganayeen
madaxaan ay inay leeyihiin uga u sheeganayaan qoorqoorna ay ku hadlayaan nabarka ku dhaca qoorqoor waxa uu yahay dadka cayrka ee meeshaas degan fahmadooda waxay tahay fahman hawiye haweeney ilaa dhag iyo il ay go-do uu yidhaa xaway waxaan dhiigga ciga socda qoyaankan xoog yahay oo qoyaanka dhagta markuu dhaafo kadib uu leeyay arya xoog yahay dhiigga meesha qoyaan daadaaya kadib uu ogaadaa wax badan ma garto marka waxaan leeyahay aan lagu heesiiyo magaalada balanbal oo dadka geesaha ka degan uu ka hadla oo u sheega nin walba tabadiisa inuu ku xisaabtamo oo ogaada marnaba inuusan raalli ka noqonaynin maamulkaaga suurto galagal mudug oo ogow in inta aygu kula joogaan aad u jilicsan tahay nabar kugu dhaca sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego weligaa ma maqashay waxay qurac joome ayaa bannaan baxay waa degmo aan degana meel ajajeelo weligaa ma maqashay may degmadaas dee ku taala qurcjoma ha qurcjoma waxay ku taalaa xuduudda etoobiya ku taalaa waxay ku taalaa etoobiya kuma taalee waxay ku taalaa meesha ilii jiray kalaafa marka loo soco kalaafa iskaashi kula mitir ujirtaa ma garan waana degmo buuxdo degmo waay weyn oo weliba oo saldhiga wax kasta leh waa jajeela degan weligaa ma maqasha may balanbal oo ayadoo ceyr degaya si aad baran qola mareexaan inta ceel uga qoday dagaalkii ciidankii dowladda siyaad barre uga eriyey raayanle meesha degana ayaa qaylinaysa oo sideedankii siyaad barre uusan marin gurceelo ka weyn uusan degmo ka dhigin balanbal aadan cadde degmo ahelina ma hadla cidu hadla weligaa ma maqasho waa may niyo marka waa la kala dhiifoon yahay marka wax hadda maaragtay lagu celceliyo tiro badan macna oo samaynaysa lama arko in mar kasta aan sheego macnaha rasidabaalka raad qurxoon rasidabaalka raad qurxoon laakiin waxaan kuu sheegaa meesha laga naafoobay caqliga iyo fahamka dadka hawiye waay caqliga iyo fahamka dadka hawiye intuu saan yahana macnaha dhibkaanu waa jiraya fiiri waxaa jirta maanta faraa gaarta laakiin beri faras ma gaaro waxaa rabaa marka in aan kuu sheego walaashay waa maadsan tahay caqabada galmudug haysta waa farmaajo iyo meesha uu ka dhashay labaduna waa isku marag fureen markii hore oy galmudug jirtayna farmaajo ayna daawaan u qorayaa oo daawaxun intuu u qoray ayaa nin dhulbaarta oo xijaar iyo madaniyad warsangeliya moodaayo sac magaalaho laascaanan jooga a waxau leeyahay macalin maxamuud harab cas iyo ciidanka dowladda yaa xanaan yaa manaan bay ku eriyeen ma garatay oo lacag uu xamar ugu dirayaa waa farmaajo abtiyaarkiisa marka ciladi jirta waxay tahay dhaqanka dadkaas u leeyihiin iyo hurdada hawiye waxay sabab u tahay in maamulada hawiye ay noqdaan kuwa ka haray soomaaliya badda hawiyeda ay noqoto mid adduunka uu gadoomi doono iyadoo sideeda meesha ugu taalo wax laga manaafacdana aan la arag jariif uu ka iibsado wasiirka qorshaynta qaranka wali warsangeliya oo jaynaha tegay macnaha laga soo iibiyey shiinaha manfici ku jiray in jayno lacag looga qaato dadkii hawiye deegaankaas deganaa iyo oo adigu aan kama doona xardheeraahana aad baahi uga dhimanaysaa dadkiinu ay saalkii caato u dhimanayaan marka cilad jirta waxay tahay meel laga naafoobo cudurkii kale ku daashado waa laga dawoobay doog caqliga kaa gasa yaa daweyn karaya xanuunkana haya waxau yahay oo gel mudug haya doog caqliga naga gasay waaye marka habargeeda isku soo dhowaatay maba aqaasay isugu soo dhowaanayse farmaajana xanuunay u tahay ciddiisana xanuunay u tahay inta wax kartana xanuunay u tahay hawiyaha kalea taawna waaba kasii dambeeyo waa hurdayaan marka walaashay macan waa soo dhaweynayaa raayigaaga arool kale allaha noo badiyo guriiso noqona deedoo ku salaam haye generaale nolow haye sidaa awgeed waxaa leeyahay horta marki waxaa la yidhi hal xaaraanu nirig xalaala ma dhasho deegaanka galmudug number one waxaa ugu deegaan weyn habargidir deegaanka labaad waa ceesle ceesle aa wixiisi ma jirto dad 20 kilomitr dego waxaa la siiyey intaasoo xildhibaan waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeen horta nabarka nagu dhacay ilhaanada meeshaas horta naga haysataa ilhaanada nagu dhacday waa taas oo maanta ceesle xaqiisi loo diiday marka waxaan leeyahay galmudug looma ogol inay dhisanto dekad inay yeelato waxaa ku socoto intaasoo qandaraas laakiin maanta waxaa macnaha ilaahay mahadiisa in mucaarad iyo muxaafid haddaan nahay aa maanta u midaysanaa dhismaha galmudug annaga oo nabar iyo naxdin kasoo horjeedna aan leenaha fiifa qorqoor
أهدار من الله نافيفة خيره وحال يري إن درسك دين تكويل وحال على بريخ بيالدة وحيتها إن كان وحية كييج وفي عيا أذكرك وحية أذكرك وفي عيا إن كييج في عن كييج حن دكان كييج حن دكان كييج في عن وديدنا وديدنا وحالنا خار خار فيفا إن خير فيفا علينا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ديانا مجاهدة دينا وقو سلامي عليك إيو مجاهدة ميشا كبحي هلبيقي أنداو إنداكو نورسانة جمال نور وعيد الليلهي نولادة إن شاء الله صح وحان ربا مكتنا البرنامج كهورو قلو صح وحاد كهر ليسي عقبالها هايستقل ميزوك صح sad laba eray oo laba waxyaabo tobi kalena inaan ku darsadaan raba oo aan meesha markaan aan midan looga hadla ahay laakiin hadda waxaan horgelaya aqabada haysta galmudu aan aqabada haysta galmudu waa saddex waxyaabo saddexda waxyaabo ee aqabada galmudu haysta koow aan waa beesha habar gudif aqabada koowaad oo sax talabaad ugu weyn ugu weyn uguna fool xun uguna urka badan waa 20 km square-ka ee ay dadka ilka yarto sax aqabada saddexaadna waxay tahay dadka degan halkaas ku badan majority-ga ku ah ee beesha hawiye ah oo aanba ka warqabin xaq ay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahay waxa ayagu ay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahay marka aan hor galo aqabada ah ee beesha habar gidir sidii aqabada ugu tahay ku leeyahay sax waxay ugu tahay habar gidirtu ayada isku xirnaasho laga leeyahay awalan sax waxa laga leeyahay inay maaragtay markay ilka yarta iyo canaasiirtu ay meelaha faqaq ka yiraadaan inay inta boorar qaataan ee yiraahdaan inta ay dhahan oo kale sideedaba qofkii ku qaniyo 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 ka fujisa la yiri qaniyo qaniyo ka fujisa sax markii ilka yaro ay fiix meesha ka tirada ayada 20 km degan ayaga dhan haajiyad qaado ee aad ka aamusto karaali ahaan shan u arkay aqabada ay macnaha galmudug ee macnaha habar gudurtu ku haysa taasta kamida waa aamusnaan meel walba waa ka aamusan yihiin war waxaa gaal kacya la joogaa war waxaa la joogaa maxaan ku iraadaa cadaado war waxaa la joogaa hobyo waxaa la joogaa baxdo waxaa la joogaa xardheere waxaa la joogaa maxaan ku iraadaa dhismareed iyo mareer gur iyo giye maxaan ku dhahaa ilaa iyo afka ugu dambeeya ee axmed kabaan waa dhul haddii la mitiriyo 2000 oo kilomitir square ah ma fahamtay haddana dadka deggan waxaad moodaa ma idaacadaysa ka warqabin macnaasiirta fiiq lahaysan maqleynin miyeysa wax dhageysanin miyeysa kala jecleyn oo maarta waayasayaan anigu ma fahamin waxaa la rabaa qaniya qaniya ka fujisa qof walba intuu kugu geeyo ayaa loogu geeyaa in horta haday kugu mudaharaadaan lagu mudaharaado haday kelmad fiq yaraan because markii lala qaato cagayd lu ka dhigaya ilka yaru sideedaba waa dad cawaana waa dad ay maarta kaniisadii laala beela laga keenay waa dad la islaamiyay 100 sano ka hor waxaan dhameynaa la islaamiyay waa dad asalkoodu aan ahayn asal Soomaaliyeed dhaqankoodu aan ahayn dhaqan Soomaaliyeed waa dad nijaasa intaa galmudug waxay ku yihiin farxad waxay ku yihiin fuux ku jirta anigu marka waxaan qabaa 20 km square-ka meeshaas inta silig lagu xiro in lagu go'doomiyo oo dadkaas lagu go'doomiyo waayo dadkan waa dad cawaana sideedaba dadka cawaanta aarta ee keenya joogta ee iska booday qaawan iyo ayagu waxa isma dhaama ilka yar waa cawaan Soomaaliya laba jeer ee dowladnimadeeda yimaadeen labada jeerba waa ku xareen waxay taageen madaxtooyada xaaray mariyeen meelaha dadku baytinka iyo rinjiyada marsada ayagu xaaray mariyeen waddanka Soomaaliya dhan waa xareeyeen madaxweynihii abad ugu liita in adduunkan koonka inta lagu nool yahay koonka inta lagu nool yahay ee caalamka dowladu dhisantaa ninka ugu liita farmaajo u ahaa iska dhaaf Soomaali caalamka ninka ugu liita waa ninka fiiri tuuganimo abaaye heerku gaaray waa ninka magaalada Muqdisho wax allaale wixii dhaqa
dhaqaale la keeray waxa laala wixii caalamka ku deeqay waxa laala wixii caalamka ku deeqday waxa laala wixii Turkiga ku deeqday qabartaas argagixisada waxay ku deeqday waxa laala canshuurti gobolka Banaadir ka soo baxayso asaga calooshiisay jirtaa markuu wadanki soo saaruqiyay waa ninka gaaray day la dalaalo waxaa jiray ma guriya xoolo kale dalaali jiray ma dhagaxda u gadi jiray ma taqaanid dhagaxa wuxuu ka soo dhacay balweyne dhagax niman dhagax wata oo dhagax soo qaatay oo dhulkoodii dhagax ka soo qaatay uu ka dhacay dhagaxii uu joogay nima heerka uu gaaray waxaa soo dhan maxaa isku fuuqsaday dowladda marta hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay keentay mishiino maadaama aan waddan tabar yar baabaasan aan maaragtay dowlad daciifo oo tuuga aan qabno ayay waxay keeneen waxay siraadeen meesha caalamka kuwii hore marka gaaray European Union-ki iyo Maraykanki iyo aan la tacaala oo la dhacaya China aan la dhacaya macnaha coronavirus marka waxay dhaheen wadamada Afrikaanka ah ayaa waxaan ku caawinaynaa wadankii oo cudurkaasi ku dhaco mishiinadaas iyo qalabkii aan ku caawinaynaa iyo xoog iyo lacag farmaajo nagool guri iyo imaan la-aan jaf jaf inta yiri oo yiri kanaan fayras qaba oo kanaan qaba dhaari dadkii heer waxaa la istusa habeen dhaweed oo dhacday ceebta dhacday hadda videogaas waa la ii soo wadaa anaa soo dhigaaya dad badan oo inta aruuriya konton soddon iyo shan qofoodo inta meel ku aruuriyay oo wuxuu yiri sanka duurta kalaana fayras aad qabtiini waayahaa la yiri dadkii qoon ku jiraan halqow bal weliga halqoo dad ugu xareynaa xagad ku arka intay ku caajiseen maanti ah waxaa la arkay iyagoo cayaara muusig inta duuntay dhaqlaynaya bal adigu qof coronaviruska aad aragtay dadka baabiinaya cayaara xagad ku arag waa tuuganimada farmaajo marka tuuganimadana farmaajo ma ahan mid asagu ugu baxay abiisina uu leeyahay siyaad bareed tuugahayo moori aan ahay boodi qaran yay ku baxday magaca boodi qaran yay ku baxday afweyne iyo kooxdiisii xoosh gibriga naasa weynaha oo caloosha iyo naasu isdul saaran yihiin ayay ku baxdaya dadka lamidka boodi qaran yacni shacabkii iyo wixii hantidoodii o dhan ay dhaceen marka tookadan waxaa horta qaladki iska lahay xildhibaanada waxaa qaladki iska lahay dadkii soo doortay waxaa qaladki iska lahay wixii ilka yar dib noogu soo celiyey dadkan laalabeelo laga keenay sinjiga lahay wixii horta dib noogu soo celiyey ayaa horta qaladki iska lahay laakiin qaladkan waa dhacay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shacabkii soomaali raas caseen ilaa raas kamboonina maanta inay og yihiin ilka yar iyo reer laalabeelo inaysan dad sinjila ahayn horta halkaasa ka cadaato dib dambena usoo noqon maayaan waa nihaayadoodi nihaayadii ugu dambaysa waay awal waxaa laysdhaha soomaali bal warbixinaha loo soo celiyo warbal ummadaanu xoogaha laysku kabkabo xasan sheekh ilaahay xifdiyan iyo sheekh shariif iyo cabdikhaasin iyo waxay isku soo kabkabeen dowladay isku soo kabkabeen dowladdii ay soo yegleene dowladdii ugu horreysay ee waxaan isku soo kabkabtay ummadda isku keentay cabdikhaasin oo ahaa allah xifdiyo maxaa ku dhaha xasan sheekh iyo shariif sheekh axmed iyo waa dadkii hore marka gaarsiinyeelaa shariif oo u keenay in muqdisho laysku doorto ma fahamtay marka waxa weeye nimankan reer leelabeelo soomaali ma ahana baayo oo wallaahi aysan soomaali ahayn dadkan waa dad kaniisadii etoobiya gaalada ahayda oo waxay u dhexaysaa elektareya iyo waxay u dhexaysaa etoobiya laalabeelo halkaas dadkii ka yimid ee la islaashay axmed guray dadkii oo islaashay waa dadkan ad arkaysa maaha dadkan dadhaqa soomaaliyeedle maalinkay yimaadaan tuuganima bilaabana isdilaa bilaabana kufsiyaa bilaabana dhacaa bilaabana diyaa bilaabana qabiil qabiil lagu daraa bilaabana qabiilo isdira goormee noogu dambaysay goormee ma xasuusta waayahan oo dhan ma xasuusta shan iyo toban sano ma xasuusta qabiilo diraaya waxaa noogu hora ilka yar iyo dadka reer laalabeele sinjiga aan lahayn laba qabiila isku direen laba qabiil hadda soomaaliya dhan la qabiil qabiila isugu direen soomaaliyana hadda ugu dambaysay jabhaday lacag ku bixiyeen waad ogta hadda jabhadaa baxday abar jeclo kamid oo abar jeclo kamid aha baxday ayagaa lacagta siiyey hore waxay u bixiyeen nimanki garxajisa waa niman waad arta budlan dhibaatada ay ka dhex wadaan ninkii dhooba daarood ahay iyo wixii qashinka ahay iyo balaayadan qashinka waad arta waxay sameeyeen war waxaan waa balaayo ayaga ummadda loo soo diray waa dadan soomaali ahayn maalinkow saas u yimid waxau xagga leftiya rayd ma fiirine waxau hore ka bilaabay abiya axmed habeenba waa hadduusa habeen lasoo taaliisha ka soo qaadanusan lasoo yanusan irta lasoo seexan ma noola farmaajo ma fahamtay waa nin
Soomaali ahayn marka dadkan laala beela ka yimid meel kasta ay joogan fuuq ay ku yihiin tusaale tusaale ko een smaray makhlaadiyaro sifican sifican hadiiska ku soo nimankan hadda magaalada Kismaayo furuqraada ku jiraan aragtay meel ay galaan balaaya gashay meesha liira gada waad aragtay waa dhul raxweyn oo digil iyo marif la iska leeyihiin furuqdaana gashay waad aragtay dhibaatada ay ka wadaan waxaan ku yiri galmudug waxaad lugaha ku dhegan oo saas isaga daba laalaadina waa ayaga marka anigu hal talo ayaan horta reer galmudug siinaa weliba dadka habar gidirta ah ee deegaanka 180-ka ah hal talaan siinaa talada aan siinaa waxay tahay balaayo haydan qaadeen sinji malidiine ilka yar dambe hadday calanka gubto ee maxaan ku dhahaa galmudug ama calanka soomaaliya ay gubto waxaad gubtaan farmaajo dhagool afweynihii qabriga waa horkudhintay kudhintay musqusha soo qarteed gube ee waxaad tiraadaan furuqdi reer laala beelo warkeedi waa kaas gube kumudaa haraada siligna halaysaga xigo waa weeye waxaa loo keena qoorqoor oy markii hore u soo doorteen waxay ku yiraahdeen balday jidka dheerna geey war jidka dheerna geey mar waxaan ku dhahnaa maxaan ku yiraahdaa magaalada Muusamareebna geey nagu celi oo waxaad nagu celidaa magaalada la yiraahdo ii sheeg gaalkacyo qasbaysa war ii sheega maaqan galisan meeshaan gaalkacyo iyo cadaado u dhaxaysa oo laamiga dheer iyadoo ku taala galisor miya ayagoo askara ayaa afweyna keena odagii ehelunaarka ahay aa keena meesho magelinsooray degaan waxay ku washaan dhuusamareeb war dhuusamareeb ayagoo askara oo dulfaaxi yimaadeen deegaan kumale hal guri kumale dhuusamareeb saddex guri ay ku lahaayeen saddexda guri waa laga gatay shilin kumale magaalada ma fahamtay saddexda gurina waxaa keena afweyne deegaanay hore waxay waxay ku waasheen laamiga ilaa waa dadkaas baaro Itoobiya dhexdeeda degane magaalada caabud wax lagu leeyahay diyaaradu markay kor marto baalna Itoobiya gashataa baalna magaalada xuluu caabud wax lagu leeyahay ay maxaan ku dhahaa ayada dhanba waa meeshaas waxaan qaba reer galmudug silig hala isaga wareejiyo cid rabta male wallaahi ogaa adeerku adduunyada ilaahay ka yar u lucbiyeen ma raxyaan hadday xataa ku darsadaan dudlaano ma rabto xaaraanay ka tahay ilka yar ma rabto because waa furuq aan lala noolaa karin marka waxaan qabaa because tayka Ismaaya ka geystayna qof walbaaw ay u jeedaa marka waxaan leeyahay annaga naga ooda saas hadday calanka u gubaan calan ee hala guba calankooda waa Itoobiya because waa reer laala beela dadkan calamadooda hala guba afarmaajo dhiiqo tuugii dhagaxyada ee maartay mashiinada xaray hala gubo saasa looga aargoosto qoorqoor maalinka iyo shilay sawirkiisa gubeen waa in farmaajo mashiin xaray la gubaa sawiradiisa ma fahmi sax taas waa midaas waa daran hadiloo kala rabaa marka nimanka sufe la yiraahdo horta deegaanka waxay ku ahaayeen dhibaato waxay ku ahaayeen haraadi waxay ku ahaayeen lug hartay nimanka sufe uma shaqeeyaan wax la yiraahdo kuma shaqeeyaan waxa weysa la yiraa kuma shaqeeyaan wax habar gidir la yiraa kuma shaqeeyaan wax cayr la yiraahdo ma fahamtay waa niman aan la aqoonin waxa ay rabaan iyo waxay diidan yihiin iyo waxa ay rabaan lama yaqaano aniga marka waxaan qabaa anoo ku hadlaya magaca gabdhaha qurba joogta dadka degan Dhuusamareeb Gurceel Mataban ilaa iyo Barweyne ilaa iyo Xarar Dheere dadka degan anoo ku hadlaya waxaan garab taaganah oo aan taageerayna oo taageero hiil iyo hoo aan la garab taaganahay madaxweyne qoorqoos haddaan nahay gabdhaha cayr haddaan nahay qurba joogta iyo qorax joogta galmudug khaasatan magaalada Dhuusamareeb ama beesha cayrba sax waxaan garab taaganahay madaxweyne qoorqoos sax asaga la shaqaynayna asaga wiilkeena ah asaga wax la qaybsanayna ma fahm sax nimanka marka sufaax hadda taal farmaajo oo soo kiciyey hadda warka aan hayo farmaajo soo kiciyey baryahan warqado lala carcararayo maaragta meelaha waxaa soo kiciyey oo arrintan ka dambeeya waa farmaajo mashiina gatay farma
jamhuuriyaan ayaa arintan ka dambeeya. Shalay wuu iskharinaya daaha gadaasheedu ku jiray markii doorashadii looga adkaaday ee qorqor dadkiisii u soo noqday iyo ehelkiisii u soo noqday ayaa farmaajo qorqorniiga ku ninka la yiraa farmaajo jamhuuriyaaniga ku kacay ninkii ku kacay maanta hadda waxa uu soo nooleynaa marka shufadii tuugada ahayd waxaan leenahay sheekh shaakir iyo macalin maxamuud oo meesha hadda aad joogtiin aad ku ognahay ninka jooga magaalada Gurceel ee la yiraahdo Shaah Al-Ash'ari Ash'ari oo xuriyaana tahay kuguma diganaayo nin walaalkeena hadaan waxaad u xuriyaantay xoreynta aad ka xoreynaysa cadowgii argagixisadii Al-Shabaab aad ka xoreynaysa deegaanada nin walaagsanaad tahay laakiin ka hor ninka la yiraa Shaakir iyo macalin maxamuud oo laba fowdo ah meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoon waxyaabaha aad ka wado Gurceelna waa ka warqabna Ash'ariyo islaamaha masaakiinta oo reerahooda iyo ilmahooda korsadaan laga rabo guryahooda dhaqdaan ood had boqol ku shirinaysana waa la soconaayo odayaasha Ash'ariyo jeji Ash'ariyo jeji oo deegaankaas nabad ku joog deegaankaas nabad ku joog galmudugnimada ka badnaato qabiilkaaguna hataa badnaada wax suufa la yiraa ma jirto mooryaanada ahaydeen markii hore u dad sharaf laba ahaydeen laakiin wixii ka dambeeyey iyo ishortaaga aad ku haysaan dadka deegaanka mooryaan idin leenahay Ash'ariyo jeji ninka la yiraahdo sumcad xumo ya xanaan ya manaan intaasaa sumcad xumo ugu filan inuu maanta Nairobi yisni iyo qashinkeeda dhex joogo adu waxa ku darsanayado xuriyaan oo dhaqaaqi karine meeshaadaas edab ku joogo aad iyo aad u mahadsan tahay tisaaka la khayr waxaan leeyahay marka anaga horta haddaan nahay beesha gobolada dhexe ilaa iyo xaradheera degta maxaa anaga urdiimeed naga galay horta haddaa afka ku dhufto cayr iyo urdiimeed maxaa naga galay deegaamada cayr maxaa urdiimeed ka galay adduunka ilaahay qabiil soomaaliyeed oon sufahaysan male anaga dhan ehel sunnaa nahay culimmadan taageernaa laakiin maxaa isku daray deegaankeen maxaa anaga urdiimeed maalin walba ka dhigay waa su-aasha aan la yaabanahay ma fahantay su-aasha aan isweydiiyo mar walba oo aan kaliga isweydiiyo maxaa anaga urdiimeed naga galay maxaa naga quseeyo kulligii soo qora fiifa qorqor kulligii soo qora fiifa qorqor macnaha qorqor markuu dadkiisa isku keenay oo ogaaday in haddii mucaarad iyo maxaafad ani walaalkay la shaa maxaafada ana mucaarad ana eemaala laakiin halka xaafad way naga dhaxeysa isku danaanahay waxaanahay isku cadawaan leenahay isku jeedaan aanahay aan soo qabanaya siyaasiyadda weyn soo wacday السلام عليكم وعليكم السلام كسعه اقواد قلمد هور تاغن رايغا كديب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما سر ديان ولا شيء سياد برمامجكو قلبت قلمد كوسابسان يان املينا ها والله قلمد وحان ليهي قول اي غوبنيمو marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hanbaliyeeyo maaragtay israaca iyo isku tanaasulka een galmudug mudana qorqor inaan maaragtay iraahdo hanbaliyo een waxaan rabaa oo kale inaan chance ii siiso inaan dhowr arimood ka hadlo sax een waxaan hadaay dhageysanayaa een walaalkay een Jamal oo dhahaaya een macnaha habar gidir waa dad xun habar gidir waasaan een dadaa maaragtay een dawladdu siisay shiinaha maaragtay wixii waxaan dhahay jaraafta ma la dhaageeda malaayiga lagu dabto wax soo xaabiso af Soomaaliyeega haduu u adag yahay maaragtay raaliga ahaada waxa waa horta hore een hadda ka hor een waxaan u maleeynaa mahmaahaya la yiri een habar gidir dayxa hadii la dagay ma lagu soo arkay gabar shaah karinaysa hore loo soo yir sax marka horta waxaan la yaabanahay meesha oo maaragtay dad naga shisheeya galmudug ka shisheeya ay jaraafkii ayagu bada ay soo beeciyeen habar gidir haday ahayd gabadhaha dayax inay tagi karaan maxay u tagi waayeen meesha jaraafta lagu soo maaragtay jilaabanayo oo maxaa dhiga ayaga maxaa ku wareejiyay Muqdisho iyo galmudug dhexdooda inay ku oomaan
dadka waa ugu firfircoon yihiin maxayde waa ugu aqoonyahan badan yihiin waa ugu odayaal iyo maaragtay garasho dheer yihiin hadday noqoto gobinimo doon hadday noqoto maaragtay ganacsi hadday noqoto dhalinyaro waxbaratay maanta ma u malaynahay inay cid ka satroon jirto anigoo daba socda hadalka walaalkay Jamaal Kamaal Jamaal yaan dhahayaan Kamaal dhihine Jamaal galay waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa gobolada dhexe dadka degan waa dad aad u nasiib badan sababtoo ah daris wuxuu Ilaahay kala dhigay dad badan oo wax ku ool ah oo qiimo leh qiimahoodina Alla ka qariyay marka risaaqada ma helo ninkii ku xamdin waaya hadaanay caawo dhan ku riyoodo sidii aan labada qof oo walaalaha wax wada cabaysaba ku kala fujin lahaa hadaan caawo dhan ku fakaro risaaqada anigana way iga laalmaysaa dadka galmudug degan waxaa ku nool galmudug dad gob ah oo gobi dhashay oo maaragtay dadka soora oo dadka wax la cuna oo maaragtay gacantooda waxa ay ku shaqaysteen ku kalsoon horta gobolkaas ku nool nasiib darrada jirtaa waxay tahay qaniin ayaa Ilaahay ku dhex nooleeyay qaniinkaasoo ah mid aan risaaqada Ilaahay asaga ehelkiisa siiyay deeqsiin naloo soo diray oo maaragtay bal ninka Ilaahay kugu dhaariyay u dhashay maxaa la yiraahdaa ii sheeg Puntland u dhashay intuu dhuusan reeb dhex istaagay dhahaya war anigu maxay ahayd waxaan ka soo jeedaa ma jeerteen helsunaan ka tirsanahay xibnahayga waa waaye xibintaydu waa waaye ee dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa gafuurka halkaas ka taagaya waa docka yar laga xishoonayo inay horta xishoodaan dadka noocaas u dhaqmaa inay xishoodaan aan horta hore aan fariin ugu dirayaa intii codkayga maqashaa oo qofkaas way taqaanaa dhuusumareeb ku nool waxaan ka codsanayaa in loo sheego gabdhaha galmudug gabar ka mid o inay tiri xisho waa laga xishooday ma garatay maxay u yiraahda xibintaydii aan rabaa xibinta uu meesha ku leeyahay maxay tahay waa qoys meesha degane gaalkacyuu bar degan yahay oo bahalki bunti laan oo dhan uu degan yahay maxaa iimaanka ka qaaday soo isku dir iyo maahan yaa la degin wuxuu meesha u degan yahay docka yarkaasoo kale horta daankaa lagu dhiftaaya fiiro gaaraha loo lahaado waa kow kuwa maanta caalamkii soomaaliya gubay oo madaxweynaha cusub maarata gobolka loo magacaabay masawiradiisa gubayay oo raba in laga daban dhaanteeyo xamarna inay ku dhaanteeyaan xaggana inay maaratay cayaarta maaratay ee qasaan rabana waxaan leeyahay akhligoodu ma qaybsamine akhli hadday leeyihiin hal cishado oo akhlina ha loo yeelo ma fahamtay Itoobiya hadday ku faaneen Itoobiya waxay la tahay waa dowlad dal degan adinkana dad idiin noqon mayso balse waxaan u sheegayaa hadday ayagu Itoobiyaan iska dhigaan kuwa la degan maalin walba u diidan yihiin inay ceelasha iyo biyaha ay isla cabaan ayaguna Itoobiyaan anahay leeyihiin horta cayaarta meeshay ka ciyaaraan ka geli karaan marka iska riixin hadeeray waxay leeyihiin tuul hebel aan nalaga qaatay iyo kebelo aan nalaga qaatay meesha ay degan yihiin oo lagu sharfaayo oo xildhibaanada ku leeyihiin oo maaragtay ay madaxda iyo ku-xigeenada ku leeyihiin dadkaas ilka yarta la leeyahay edab ha yeeshaan aan leeyahay ayagana fariintaasaa u farayaa waxaa kuu soo haray maxay ahayday oon rabaa inaan si gaara ula hadlo aqoonyahanka iyo xildhibaanada iyo sanatarada iyo maaragtay dadka galmudug loo magacaabay waxaan leeyahay galmudug iimaansada risaaqada taal iimaansada aqoonyahankiina iyo adinkuba nagaada ducaysta waa la ducaystaa inta degtaan ducaysta oo maaragta ku nagaada meeshiina barwaaqada taallana maaragta ka goobta meeshiina cadowga idin ku soo weerarana jilifka u dhigaa idin leeyahay nooc kasto aateen waa reer galmudug oo isku duuban oo ah dadka sama jeclaha aan la hadlaya aniga dulufadana daagaha la jabshaan leh maxaa kuu soo haray waxaan dhaliil weyn u dirayaa oo aan aad iyo aad maanta oga muraar dilacsanahay filmad aan ka arkay magaalada Muqdisho wadooyinku siday u rafaadeen iyo dowladda aan maanta afar sano waqtigeeda dhammaanayo oo maanta meel la maro dariiqyada xamar lala'ay oo dadweynaha cashuurta laga qaaday oo waxaan ku irmaantay dhaqtar la aad lahayn oo dariiq la maro lahayn oo dadkii maanta laleeyahay koronaad qabtiin qof walba maaragtay qaabdarada Muqdisho ka socotana dowladda maanta joogta ayadaa ceebtaas xambaarsan mudan farmaajo ninka laleeyahay asagaa magaalahaas ku farmaajaysan oo wareer markii horena wareeru ku soo galay iyo dad wareersan oo wax siiyey laakiin uu arki waayay nimcadii la siiyey maantana banaanku ka taagan yahay ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeena iyo dalkeena inuu dowlad caadila u dhaliyo inay maaratay hawiya gartaan cadowgooda inay gartaan maxay deegaankooda inay dhistaan inay gartaan ninkooda
meesha dadka garan waaya hawo yahay isku duumo walaalnimada ha qaato maxay kan dadka yarka oo ka dhashana ha iska saaraan leeyahay marka aad iyo aad ugu mahadsan tahay walaashay inaad maanta igu soo casuuntay barnaamijkaaga waxaanan aad iyo aad maarta kaaga mahadcelinayaa sida geesinimada iyo sharafta leh oo aad u soo fariisatay meediyada garabkaagaana nahay cayayaankan ha lagu fiyo meel ay joogaanba gool iyo gobonimaan ku leeyahay diyaano adigana sidoo kale maamo aad ku salaamay sidoo kale waxaan leeyahay horta mudulood xaqii laga galay hala sii xaqa mudulood galmudugga banaanka ka keena qorqoorow haddaa nin aqli la tahay xaqa mudulood ka keen galmudug beesha labaad ugu dhulka weyn mudulood waay beesha ugu dhulka weyn waa mudulood markii habargadi laga soo tago hala keena xaqii mudulood lug hore hadee lug dambe dhaafto ay jabtaa layidhi madaxweyne ku-xigeen ayga xaq u lahay madaxweynaha ayga xaq u lahay madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka ama ayga xaq u lahay ma fahantay jubbaland oo aan boqolkiiba lixdan ay degaan hawiye haddii la dhaho jubbaland oo dhan gobollada laysku daro waxaa lagaa siiyey boqolkiiba shan maxaa aqliga idinka qaaday hawiye hawiye dadkaa morian morian soo qorahayna morianku waa raganimo morian haddaana morian ahayn adaa kuhoos joogi lahay morianku waa kaa ka cabsatid magaca morian dee tuugsiya dhaama magan allaahi magan rasuul io kaalmey anagu ma dhahno xabadda afkan kaa gelina waa kaa qaadan intaa ku toogsalaha horta laakiin haddaan aan macnaha daacadda loo hadlo oo hadalka meeshiisa la dhigana dee anigu dhul daarood ma tegin dhul direedna ma aanaan tegin habarkidi dhul hawiye joogtaa dhulkee u dhalatay joogtaa kaalkacyilaa kismaayo waa dhul hawiye dhul adi aa leedaha kama inta tegay moryaan kuma aana noqon dhulkaygaan joogaa marka nin dhulkiisa difaacanaya moryaan dee ma ku tuugsalaha mega ii taalmey maan ku dhihi lahay sidaa awgeed waxaan leeyahay fiifa qoorqoor haddaan raban waxaa leeyahay fiifa khayre ha dhaco farmaajo in la gubo qoorqoor markii uu soo dhaweeyey dadkiisii oo xaaf wacday oo xildhibaanadiis wacday oo yiri mucaaradii maxaafad gogola idiin fidinaa waa u simantihiin galmudug oo ilaah aqligiisa geliya qoorqooraa gubteen aqliga waa laydinla fahmay meesha u socotiinaa laydinla socdaa kulligiin soo duceeya ilaah hawiye qabyaala dabar aamiin ii dhaha laba boqol iyo konta qof ay daawanayso aamiin ii dhaha ilaahayow hawiye qabyaala dabar ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynbaa isaguun u muuqdee ma og tahay marka anaga meel dheer waxa ka aragnaa ilaahay qabyaaladda bara dadkeenna mooryaankana asagaa iskale dhulkiisoo mooryaanku yahay nalooma booteeyo burcuhuun baa wirnaa na dhaalay dhulkayga ballaaran badahahaygaadu badan anaa bahalada ka dhicihii oo buntuqa u siida dhulkaan ballaaran xeebtan ballaaran dhulkeenna aada u badan anaa bahalada ka dhici oo buntuq u siida baraamurka ku fiicana ani hadalka ma ku fiicinio ma fahantay marka maryaanku waa kan xeebta aragta waardiyeysta la-aantiis abaar waaye hawiye waa og yahay hawiye dhul isku haysta weligaa ma aragtay dadka ugu deegaanka badan koonfurtaas macnaha hawiyaha kale waxay u badan yihiin hadda murusadoo kale karala hawiye dhanka etoobiya dhulka oo soomaali galbeedo dhulkiisa baaxadal u badan yahay waa nimankan gorgaartaha oo hiraab weli ma aragtay hiraab dhul isku haysta oo deegaan isku haysta maar siyaasada isku haysanaa soo marka waxaa marmarka qaar la yaabaa dadka habargidir caynaayo marna abgaal caynaayo oo marna habargidir weji ka diyaarsanay war marka abgaal caysa ani korka ay xanuunay adduunka adaan kuu necebahay sidoo kale ninka abgaal marka habargidir caysa adduunka aduu kuu necebyahay laakiin soomaali ma ogidin soomaali doqomaad tihiin nimanka la dhahayo ii sheeg maryahaan waa sada daarood aniga gorgaarta hawiye marka aan la simanahay fiiriya reer diini iyo abgaal iyo habargidir reer diini isku yihiin markaasaad kala qaadqaadaysiin ma fahantay raxaweynka oo kale hadimo oo kale isku nahay adinkaa isku imaatan horta raxaweyn abtiris maba lihidinba abtiris maba lihidin magan allaaye abtiris ma lihidin
ما فهمت شبه الله هو سنة مليد أديك أنت كبر هويه ناشا دبعت له حناك أنت ده كمساكين تعال أنا كهلا كقعد هذا بيربتي كهلا كنا على ودي بكنا أنت دول كشبه الله هو سه وحاسكلا هويه دول هويه إنها فرع معناها ما أنت مت إذا كوساس أطلع يا بنا تاريخ حمدا أذكر ربتين يا تيتين عورني سين تيتين بشر حويني انت سوقشين ماريان تال ور ماريان كاساس كلونك ور هاور كدير اب قال هادي ما اسكو يهين وا دد اسكو ابي اسكو هيا مركا سا حاله ماشي اب قال نو او قال هاي هاور كدير نو او ديدا ولغين ما عرفتن تاريخ دا هاي سو دغو انان كا فيسبوك عوان كي وا لو ود جيغدا هاي سو دغو ما لين اس قبسدان اب قال هاور دول اسكو هاست اي كانا ورنا دخلنا لو ما دخلين ماشي قدام بس اب قال دغا قال مدو waa derbiga u dambeeya dheer abgaala dego muduloodaa dego kismaay afkeedana abar gidira ku arkay degaan kule saw anaga dhul nooma kala socno maalina ina abar gidir aysin war doqanimeed inta ilaahay baa laan dheer naga dhigay ilaahay laan dheer oo naga dhigay ilaahay umada kala badi hooyaa waxay dhashaa 8 wiil hooyana hal wiil dhashay ilaahay laan dheer saas naga dhigay laakiin reer diini ihraab waa siman yihiin kas marka mariixanta gurgaartaa uu yaa kula siman silcis gurgaarte ee maxamed gurgaarte nimanka ma dhibaan u taqaaniin wadalaan gurgaarte kuwaas oo la isku daray karalaha wiye aa adinkii la siman ma faante yahuu aad leena ogow marka aan nin habar gidir ab gaal caynays aan maku daawo kar xataa waa kugu yaqyaqsanaa sida awgeed oo lamida ninka ab gaalka markuu ku fiirsan hadaa u maleysan ab gaal ku soo jiidanays habar gidir caynays ma ka yeelay marka waxaad ilaanahay ana kala saarinina ana kala saarinina qabyaaladda allowna bar ilaah hawiya qabyaaladda bar aan la yaaniga maanta waxay taagan tahay in meel walba inta laga soo cariyeeriyo oo maanta la isugu keeno mar dhow waxaa arkay ayadoo balcad laygu haysto ayadoo jawhar laygu haysto shabeeladaas di maanta laygu haysto beri jawhar laygu qabsanaa waxaa laygu qabsanaa hobyo waxaa laygu qabsanaa kaalkacyo waxaa laygu qabsanaa cadaado waxaa laygu qabsanaa dhuuse mareeb waa idiin jeedna anaga indhahan waa furan yihiin waa idinka horeynaa waa idinka dambeynaa 290 qof ay daawanayso kulligiin aamiin ii dhaha ilaah hawiye qabyaalada bar aamiin iisa walqara ilaah hawiye qabyaalada bar ina maanta nimanka ehelo sunaana calankoodii waa dhacay ehelo sunaana iska arursa lacagta urdiimeed nagama shaqeey anaga anaga dhan haddaanahay hawiye ehelo sunaanahay waa taageersanaa sunnada digriga ilaahay kulli waa taageersanaa gabadha ay ugu soo noqonaysaa waa halo haa leefan ku jira mala socotaa ku soco ku soco ku soco aad ugu faraxsanahay israaca galmudug oo maasha allah horumarkoodii dadkeena inay hal dhinac u bateen ismaamuleen israaceen maasha allah guurtida guurtida habar gidir la akhrasiya professor shirwac iyo inta la shaqeyso inta u taagan oo dadka midayntooda iyo isku raacidooda u taagan aad u taageersanahay alxamdulillah ku faraxsanahay waa ka dambeyna waa dad fiican waa shaqeeyaan waa shaqo fiican in maasha allah xuquuqdeeda dadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin ay ka shaqeynayaan wax loo baahan yahay waaye geelmudug way istaagtay way saraacday alxamdulillah dadkan kala walaalayeen oo qabaailka meesha degan abaayo oo maaragtay yacni oo waxaan soomaalidan weligood saas waa marba dhinaca la isku jiijiidaa hal iskaga maaragtay tufo oo wixii yacni laga sixi karaan ka wadaaya hala saxo laakiin abaaya lagu sii fogaanin waa dad walaalaheen ah waa dad nala degan waa dad maaragtay walaal iyo waalida isku nahay soomaali maanta kalama maaranto soomaali waa dad yar marka loo fiiriyo adduunyadan iyo badahan dadka nagu na fiirinaa cadowgaga dadkeena ma kala maarmaan mana kala tegayno marka xumaanta faraha badan wixii iska celis iyo xaqaada dhacso way fiican tahay laakiin dadka walaalaheen ah oo maaragtay meesha dhibaatada ka socoto hadda wax ka jiraan laakiin xamdiyey waxaan u malaynayaa naag iga soomaali jecel adduunka inay joogto u malaynayo sanad bishaan bisheedii onelafa u ololeynayo soomaali maan u ololeynayo laakiin waxaan arkay adeerkaa waa ey adeerkayna waa boqor waa diida taas
قبيلكي وحن يا قبيلكي في عواد ديدة تاسان ديدة ما فهمت مرك أنا وحن تاجنا هاي قاير رفيفة قاير أنت تاجنا هاي فيفة قرقار أنت تاجنا هاي فرماج هذا أنت تاجنا هاي حالك قالا ilaan kayra baana ma taana ma waanin la leeyahay xulkan ka qaada marka maxaa uu kula dagaalaa eel burba duu xoreey waay ani kayra fasaxo iga yahay wa wixii saas lacagtiisa iska gurana maashan xibin hawii uma taagno kooza Soomaali horta been iyo anaga madaxa iyo anaga saana wixii saan ahayn qabyaalada qaybta qabyaalada anaga ka garaaceyno hawii haddo qabiilka barnaa anoo kala u soo baxay hawii waxa u soo baxay dhalinyaro cusub oo firfircoon hawii qabiilyaalada hadduu baranaa ka waran waxa dhibaatada dhanba noo keenay qabyaalad ma naqaano hadda qabyaaladaada la baranaynaa meesha u dhigtiinaada la dhigayna waa walaal oo galaadaba waxaas loo
ninka labaad oo dhulka badan ah madaxweynuhu ku xigeen madaxweynuhu ku xigeenkii lama siin ayaga la siin marka waxa waaye nin abeese karo adiga oo aya waa ku salaamaya dad badan ay soo wacay aad u maasantaa intaaga la qayb qaadatay shabeelooyinka shabeelooyinka abaay waa dad ayagana maasha allah waa run sida loo kala deegaan ee qabiil balaayi 4.5 wax ku qaybsana waa run qabiilada halkaas dhibaatadu ka imaanayo horta irafaadkii salaca shabeelada waa u jeedaa shabeelada taariikhdeeda hadda fiirisid dadkii lahaa yaa leh dadna waa dad leh dadna waa dad ka shaqeeyay jiray marka intaasan kusoo gabagabeynaa shabeelada warkiis ugu batay laakiin runta hadii loogu laabto shabeela dadna waa dad iskale dadna waa dad ka shaqeynaya dad talyaaniga keenina beeraha ku qataan anigu haysta maanta labada shabeel igu haysta talyaaniga keena jareer weyne taariikhda hala keena meesha ka hor ka jooga soomaaliya waa ku salaama abaay asalaamu calaykum boqortooyadii silcis gargaartana silcis gargaartana boqortooyadii silcis gargaar sheeka ay siinde war anaga waa idinka taariikh badana waa ku salaamaya gabara abaay dad badan ay soo waca waa ku salaamaya marka saaxib doonaa nooyir wadnaa diiday gabara ay soo waceyso ha alaykum salaam laifaa ku jiraa ma ka qayb qaadane ayaga
أفواك أنا مالك عامة يا علي، أفواك أنا مالك عامة. ساسوي الله ادي هوينا كيا لك واكا قاعده ايوه كاقا قاعده الله قبياله دبر الله دكنا يا قبياله دبر امين الله كتعيو امين يلا ما تسع ايوه دكنا العينه ما احنا العينه كره ترب خلك ما سعاش يا شم ويو سبعيه ويو سبعيه اينا وحاي اوي اوي قيلنا ووري اوي اوي ددكي مدهرات جرا اوي فرماجي توبيان اسكو ديبا اوي واكو سلامة باي واكو سلامة دادا يسوى عاي اوي اوي ددكي ددكي اوي ددكي اوي شالي دهاي وحوير وحوير بلوان قوية كرسي قلوك عسنا وارون حقيق وحديث ووركيس جمال نور محوير لو قسي هاوي لو قسي كاكا وردادا كاكا وردادا هاوي وردادا وردادا كاكا وردادا كاكا هوية وردادا كاكا سيدا هوية دوحالايا انا قعماء اسخفصادا غير قل مدوغا وقعماء اسخفصادا دادك ماجورتي ماشا اسكالوكا اسكالواسي واسي خانا قعماء اسخفصادا أنا حقي مدلودنا هالبنان كهلكين ما ماشي أو أنت صح اللي بالقصي مريحان حق وحاقول هاي مدلود وعسلة رولكاس أساد دقو أنا قبيل كلا حق أنا قصو كلا وعاي حن ولين وشك نجح نجح يا واي سو حق وحرمة مارك انت ليه سوا عليكم وعليكم السلام يا سما كذينك بس اسكي قباني فيلم يا انتو بخدينا اي ورك كان محاك محاك كلافكم مكا خيب قادنا اي فواكا خيب قادنا لكن سيجين كي كعكسا وخيب قادنا اي محاشيكي marka waxa lagu jira diyaano xilli yani idin ku dhalayaabay yahay oo wax lagu sugan yahay la aqoonin caabada ilaahay ee qufulan masajidada ba xiran oo soomaaliya oo sabab sano qabyaal intaas isku soo leeyinay isku dhaceeyay isku cunayay aga soo gudubnay aan dib ugu laabnay laguma jiro waa xilli toobada ilaahay loo laabto xilli aan dabshidna ma ahan ummada in la kala qaboojiyo hadii aan fiicani hadii fareenana ma fahmi أنا لكن هذا وحش قيسين يا سيدي ربنا اللي بها بينك هذا دي معني اللي بدا قبيل دودا يمين نمي هي كبر صومالية ذا هم دا صوم دحية يا تا مرك يا تا قبيل كاتا نستحي في الله نستحي في الله نقول شيء قديم يا ناي ما هو الغوص وش قيسة يا أختي يا أختي سيا لما فهم أباي ماشى هذا أباي وعدي مرك هذا أي وعدي نزلوك يقصوا ماشى كرباشة يا لو أذكرك يا في عنا أذكرك يا حناتا واو سلام أباي waaku salaama hadda aad maasha shaqo qarnaan ku jira marka qabyaalada hala dhaafo qabyaalada hala dhaafo ani bishaan bisheedi bishaan bisheedi ana la faa'u dagaalama Soomaalima u dagaalama laak waxa lay baray marka ana la meel saaray xamar dhig xamar daay qaraxyada markaan ka hadlay saax dadkii oo isoo qoray geesiyad kuligood caaya isoo wal qoreen joo qabiilaysta lay dhaa ana qabiilka hadleyno dhahaya هلا بتبادي دت كي هلا بتبادي دت كي بقل بقل بيو بابين تلاعي تلاعي أنا ده يا ليري قبيلة استا مثل بيس آخر مركب والي بر قبيلة ده كل جاي لا كل جاي أنا مقدش يعني هو ذا نمت بس مقدش يجيب كذي يا رجال كي المرة قف والبا ما عندي مقدش لو دينتا دت كي ساكت كم عارف أنا د قف كده ما تمله أنا دت كي جا بقل بقل نا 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 أني نو نو باي وكادي ده ماشاس بقولك بس عاش يسقال هوية وكوبا باينين هوية عشورتي سعنا يا حالي سعنا ما هني بقدت كي بقول بقول يا أبا بين هذا نيله أنا قلي وأكو سلام يا باي لايف كانوا كلو قوم ترجع لنا ديك تعسى لهم بعنا ماشان
دادكي بقل بقل على بابي بقل بقل بي هاي دادكي هاي بابين بربور كبانا هادري هستان كبوية يا مالين تان بلاوين قبيلة است قبيلة جوجي على ده مركا أنا لفوت دكان ما هنا هالجماعة أها ما أنا تسأو قاعدي إن واحد ليرا سومالي جرين سومالي واحد ما تصاحب هوي اللان أنا ديار واحد ساعد على قبيلة هوي اللان لا وقف أي سو ذو عيسو ها وعليكم السلام لايف كي اقول لك جراح ولي ماشي ما كنت جرتها ها مرقا كبا حاكو سواعا مسو حاك حاك الود وكو دايراتين قلبتي ها وحان الودي هدايا وحان دقي سنة قواري للي يراه ومارقتي يين رحان وين تا اذي ايضو بواقشين مرقا رحان وين تا او عقوضة انا يهين ضد اسكو درسان او مارت قبيلة كستالي او حق دور كودالي انا مارقتي ضد كاس او قراتان ونن دادك اسكو عاين مركا هذا لا مارت هذا لا دينا تفي عن اوتو سيسان اسكو ضايا قالت واجرا قالت كماشو كجيرانا كصحة غير باي دابا وحا كنول هوي يدارو دواي رحا وين تاعد مقليسان مركا ديغان كان والو دقايا هاي مركا عدة دارو دنيو ما انت اصفتا وهوي كصفتا ومارت رحا وينا وعوا ايضا يقدرنا مركا لغو سو جيستو انت اسار رباينا نراهضو مركا ان شاء الله انوا ما تصنطا وعدان كيسو وعد ولا شيء قعلو هاي هذا ما تصنطا هاي هذا ما تصنطا هاي اسوق وقبير بكو صعب أنا وسوق بجمينا حبيبتي إن قرطة إن أبايو ضدك مارك طيب وعد يلسو قلا مالهان وقال وقتين قاد مارك تأسي فصح ذا معهن مثلا مثلا مسجد معهن ما الحد يصير لقى أخذنا ويانا معهن ما فهمت واقرت مال ضد لو قد المين عيا معهن ترى أيوه ولا يمارك حق وذا غاد سنة ضدك أنا وقال وضدك مارك طيب حق الدين تيكو قصوا قنبنا يعني دري عدو حيليين حد فيري ماذا حد وحو سوقر اي وحا لير ها قبيل كالجوجي أساقيا وعوض فيري مارك هيك حيلي كارين تتعسف مالع بقر فرحي واكو ساوعا سوك هيا كو ساوعا بقر كقبل الله حوة تأويح من الكلية يهي محان كلها قبيل كالجوجي دات كاس وكالي مارك دات كان وكالي هوي وحال ربعين الفهمات وعن كوخري مجا عاجب دي بقول نخو مركا داد ويري يا رناعس يا ورد ساقا بحماشا مركا قرد عنو نوار داد كان نوع عاسو هاد الدين تحق جيدا كسو مري عذر باجر عذر كوالي جيسو جيري دنبي هلا اسكدا ولي بيلا دنبي سعودي رمضان باسو سعودي رمضان ولي جالو ناجر قبيل كورسان والعبد يدقو لقا طلعي ما فهمتي مركا داد كان نوع عانو كان وحالي راح عباي وعلا دار مساجر ستوكا نكاري مع السلامة اللي راح وحن ربا مركا هل محبه ونكسوه قبل قبينا ننك اللي يراهدو نمان كبريهان مقدشة كواق واقلي ننك عالداعون اللي يراهدو ايام بيل وقبيها دايتا ونكبحي انا وقت اللي يجي قادة عالداعون عالي جايب كجر ميا ماي عالداعون اللي راهو وضي داروضة ايه وضي قاس داروضة والفها يريركا وقاد كججبكا وهو انساس اللي هو خير كيسو بدل هذا هذا قار واحد ويجي إلا سيو حلبان بيشي سين عصاج إلا سيو حلبان كي إلا سيو مركي حلا سيو مركو يريه حلبان كي لو تجيب دبقة وقار دبقة يوسك صوت وروج الجبل وارو ذي وين مركو الجبل غير وسكو بحياة يعني جوتي قارتي يوحي عصاج كشي كينا لايف وفيسبوك وصقل وكشي كينا وين جاي سنة ربنا سو وقع قلها واسك ترحيلا جبلاري وترحيلا وانك داعون كاو مجي عسابة داعون وافك كحارة جبلاري وخايلا بيلا قاقا بيلا بحكرة صح واسك سو صار ديارة دو يلور ديارة تك حمر هاد وي عمب حمر الله سو صفر يا موقتا صح حمر الله كاري هذا حمر وكقاق لي على وش هالكاسي مري حاملة مدة سجال بلودي وضالي الربع حوني غير مخدشاك بحجرة أسوي عليا حسن شخص أسوأ فرماج الدولة كم هري مرك واحد قبى أريج أسجع إيه أبغى أمدها له اللي يلا نور بردي دب بدل مرك فرماج الدولة أو بحر هذا وبحر مرك وبحر دب بدل أنت اللي سنير القرى
in xamar la yiraahdo deegaan kadkatiga ku noqo noqo kulli in la taxdiilo. Waxaan leeyahay kooxdan meeshan ka soo qoray canaasiirtaana qabyaalad aabaheed iyo hooyadeed magaca doorooda ku aruuray qabyaalad oo dhan ba yaa dhalay ayagaana baray qabiilka ayagaana baray marka adeeraya ha cabaadinino qabyaaladda iska daaha noo soo qorinina nacasya yaho meesha haddaad ku jiri karin sagabaxa anugu meela canaasiirto ay maarata aanan hadalkooda rabin markaan arko waa uga baxaa bajkoodaaaaaaa qabiilka lagu baraa meeshaan marka dadna dhegaysan karin ilxumada ka baxa anuu dadkaygaan baraa qabiilka ka cabsayle diinta goormo u bartay asalkeedii baana xalaalayo aabahood mahriyey barta hawiya qabyaaladda ilaahayow qabyaaladda hawiya bar xataa inaa usoomo xataa inay qabyaaladda bartaan sababtoo ah nolol iyo naf ma haysano annagaa ugu xun dadka wixii xun baxaawaa iska leh midaan farxiyadaana haddana fiirinaa wacdi ma iyadana soo wadaa farxiya sugaan fiiriya warci maxamed barnaamijka ilaah hawiye qabyaaladda bar waay weliba baran marka maxaa ku daray adiga soomaali dhan qabyaalad afar dhibic joogaa soo ma garatay halakan ayaga soomaalinima ilaa hadda calanka meydka ah ay wadaan soomaali kala tagtay uga dhegan tahay dhulkoodii tartiib tartiiba inta loo soo cunay hadda banaadiri ka bilaabanaysa hadda shabeellad eelaay iyaaba nagu haysataba mar dhow shabeellada dhexe ka bilaabane maxaa ka leedahay hawiya qabyaalada ha barto horta waa ku salaamay adiga iyo bulshada ku fiirsanayso waxa waa hawiye way kuu macaan tahay macay ku tahay aniga ujeedid hawiyaan ahay waxa waaye waa dad aanrabin dad aan waxba isku falaynin waaye dad wax isku ogoleen waaye marka waxaa lagu shaqeydaysanaa mar walba oo xasadkaaga marka wuxuu badanaa marka adiga aa kala orodid oo aa kala in maanta shabeellada hoose lagu gubo hawiye oo dib la qabadsiiyo ka sheekey walaahi sheekadaas aaday uxun tahay aniga raxweynta wax gubaysana meel iga ma jirto ciyaalkayga ah ma fahanti waa garta marka soomaaliya dhan bo micnaha wiil iyo gabar wiil iyo maxaa la dhahay aftigiis waaye qalad waaye in dadka la gubo dad la deganay ahaayeen dadkaas
aniga macnaha gabar xataa meeshaan ka hadlaysay oo London inay joogto ma umalaynaa ma garanaa, Ingiriiskaana ili joogtaa caliyan waa la dhaha ma garanaa, oo aad cay timaysay waawa habeenkii way ili qabaweysay laba hadalleen ilaa naagtaas ma fahamti iban inta wax isla deganaa ana walaashar isla deganaa si fiicana u ka saar marka inay dadka cayso hadday wax caynaysa daalooda eberka dhigooy raxweyn ha cayso, laakiin hadda haweega raxweyn ma haysto anaa kuu sheegaata facebook lama socota anaa kuu soo diraa raxan weyn maanta hawiyaala laa ay leeyihiin ma fahanta macalinka lugaye maad arkin macalinka lugaye ma arkin laba face nin eh oo shaqsiba lahayn waxaan kala hadlaa ane two faces waa ninkaas mafahanti marka munaafiqiintana kuwaasaa lala hadlaa dee jawaabta waa ku salaama abaahi ayaga usoo jiida in raxaweyn adugu baa ku salaami rabo barnaamijkan si wadaa ku dhiin lahaa marka ma rabo inaan qof wax ka sheego maya insha allah hadhow la iscafinaayo marka naagta waxay tiri waa ku salaamaya naagta waxay tiri hebelow cindilaawiyo codkayga maqal caloosha cudurka haad ku behe heerta kasoo burqaa waxay tiri caleenjaadiyo sigaar baan ku ciribtira cawada dabadeedna biirtaan camiranaya markaan ciil baxaan rabbi way cafinaya dee marka allah hadhowta allahna cafiyo laakiin hadda runtaa la sheegaya ma fahanta marka waxay soo wacaya war dadkan yaa ilaah yaqaan xasan maalin xuseenna ma aha haye hawiye ilaahay qabyaalad ha baraan leeyahay ilaahay qabyaalad hana baro dhammaantiin waxaa igu soo ducaysiin guddoomihii midnimada gorgaarte oo koomo ku jiro hadda xoogaa soo fiicnaaday kulligii faatixada igu soo mara inuu ilaahay noo fiicnaasiiyo guddoomiyaheenna kulligii faatixada igu soo mara inteena asxaabta samaha jecel in halo ha leefa ku jiraa ma la socotaa haye ma ka qayb qaadane ku soco waa lagaa qaada ra caafimaadki ma fiican tihiin inta meesha ku jirto waa salaamaya sax waa lagu wada maqlaa ku soco qabyaaladana ma fiicno aye hadda qabiil wax lagu qabsadaa madaxweynaha qabiilu ku joogaa ra-iisul wasaaraha qabiilu ku joogaa guddoomiyaha qabiilu ku joogaa marka hadda qabyaalada hala dhaafa uga qayb qaadanaya waa ku salaamaya waa runtii qabyaalada ma fiicno qabyaalada hal qabiil ay u banaan tahay hawiya qabyaalada iska daay waa la isfahmay gaaday gaadaa owirriki gaaday gaadaa yaa gaaday gaadaa qabyaalada ha cayisho ha waarto hawiya qabyaalada baro markay mudaharaadaan oo qorqor la gubo sawirkiisa nacallaa shaydaan ku yaala guba kan farmaajo guba kuwaxa calana guba adinkana war iska daaya soomaalinimada wax soomaali la yidhaha ma jirto soomaali waa kala tagtay waan idin salaamaya dhammaantiin gabar ay ugu soo noqonayso inaan leefkana ka baxaan rabaa leefkii weli ku jiraa qabyaalada wax yaraan aan ka bixi rabaa dadkan qabyaalada hala daayana aya ku darsada ka bixi rabaa waa ku bad waa ku dheeraadee ku soco ha qabyaaladda jaalle hawiya bis ay mamnuuc ka tahay ma fahanta ha anaga bis ay mamnuuc ka tahay ummadda kale ma banaan tahay jaalle hawiya ay qabyaaladdu ay ka mamnuuc tahay diyaano qabyaaladda ayagaa nabareen fiir diyaano wax yaraan tusaale yaraha usoo qaadanaa naagtan
oo afka dhuuban oo taageerto farmaajo ilmo adeer yiistaan maqlay ma fahantay ilmo adeer ma laankaabyada daaraad waay leelkase waay bar bishaare dhiiqo ku soco waa waa beented iska kaydil dadub la uduul kala iga ka daran iska kaydil walaalkay uduul kala
نجد هاي فرجل انت انا فرماجو هذه انا صادر هلوك وقرقر ده انت را دكانا كديل لكازنا كديل والوغلا ديلا كرمركا كديشين كرا ليدي كل ديلا هوس هوس ليدي كل ديلا والايدي كهوريا والايدي كدنبيا والايدي كسياسي سنة والايدي كأخلي بدنا لك واحشونا وحاس كدافنا حواي واحشونا وان السلامة دمانتين وحادي لاي هاي هوية قبيالة الله برو كلين امين سوقرا هوية قبيالة برتو دمانتو وان السلامة يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.